shir jiraayda imaanta magaalada burco ay si wada jira ugu qabteen mayorka degmada burco maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco ayaa markii ugu horreysay ka hadlay eedeymaha laba xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanku ay u soo jeediyeen maamulka dowladda hoose waxaanay sidoo kale ay si adag uga hadleen cabashooyin muddooyinka u dambeysayba ka soo yeedhaysay kawaanka lagu qalo xoolaha ee magaalada burco maayorka degmada burco maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad ugu horreynba shirkaasi jiraayd ka hadlay iyo hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan labada qodob laba qodob oo ay laba xildhibaan kaga hadleen ee miidiyaha maalmahan la daawanayay inaan caddayno ba labada qodob waxaa ka jira eybilka waanu cashuurnay cashuur baanaanu ka qaadnay annagaana ogolaanay inuu magaalada dhex maro waana muwaadin xaq u leh inuu dadka iyo bulshada dhexdeeda ka baayacmushtareeyo buugaagtii laga jarayna halkan bay taalla ee cashuurta lagu jaray halkanay taalla dadka ku tirikuteenkae doonaya waxay jeebka ku gurtaan dadka shaqaynaya sida tooska u shaqaynaya inay cambaarayaan saxma waa la caddayn doona tii jiwankii uu ku gaayo buuggii lagu jaray labaduba halkana yaalay beentu lug bay leedahay oo waxaa la yidhi in la eriyo been baa ugu gaabisa markiiba way soo guraysa waxaan ka hadlayaa slaughter house-ka ama xeradhiig xeradhiig cusub baa naloo sameeyey hay-adda fowl idhaha noo samaysay lacag badan oo 1.5 million ah ayaa ku baxday marka ay dhammaatay waxaanu damacnay inaanu ku maamulo oo qorshaheedana ka mid ahaa barnaamijka la yidhahdo 3B muddaanu shirkadii aan doonaynay inay 3B-ga aanu gelino aanu isla fahmi weyn nasiib darro waxaa dhacday maalmihii campaignka ee doorashadii madaxtooyada in digreeto lasoo saaray digreetadaas waxay ka soo baxday madaxtooyada digreetada waxaa lagu wareejiyey nin aan somalilan darbi ahayn oo sheer ka uruuriyey dadweynaha reer burco sheer ka uruuriyey ayaa lagu wareejiyey shirkad dayib la yidhaahdo oo ninkaasi madax ka yahay nasiib darro digreetada waxaa ku qoran xeradhiigtii burco ee dan yarta reer burco wax ku qalan jireen ee degmada burco iyo dowladda hoose maamuli jirtay in ninkaa iyo shirkadiisa isagu uu samaystay in lagu wareejiyey gebigeediiba oo dowladda hoose haddaa tihiin xeradhiig aydan shuqulba ku lahayn ee halkaa kaga hadhaan faraa ka qaada waa digreeto madaxweyne soo saexay waanu ku aamusan maanta xeradhiigtii waxay gacanta ugu jirtaa raggaa hadlaya ee qaylinaya ee leh dadka shicibka ee magaalada ku qalanaya xoolaha ha naloo soo raafo oo askar dabada ha lagaga soo kaxeeyo xeradhiigtii hanalu ku kalan lacag ka qaadnay mid walbaanu lacag ka tirinay waa ragga caynka u hadlay mid madaxweynaha qaranka aan usoo jeedinayn madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay xeradhiigtii burco dad baa qaatay digreetaana lagu siiyey waxaad ka yeelaysaa aday kuu taalla burco maanta meel ay wax ku qalato ma laha dad baa iska qaatay midda labaad dadka wixii meeshaa tegi karayayna way tageen wixii aan tegi karayninna nin waliba halkuu doonaa oo magaalada kaga qashay annaguna dadka dan yartaa ee shicibka intaan raafno oo duduucno oo askari dabada kaga kaxayno ninka shicibka ee xeradhiig qaatay intaanu u geyno lacag ka qaad oo inagu adkaatay halkan waxaa yaalla laba buug oo ka tirsan buugaagta dowladda hoose ee cashuurta lagu qabto oo la yidhahdo magacooda general rasiid halkaasi qoraalkooda uu ku yaalla waa bugaagta aanu cashuurta dawliga ah ku qabanno buugga xagga xiga ee general rasiidka halkaa ku yaalla waxaa ku yaalla lacag dhan 2,400 dollar lacagtaasi waxa weeye cashuurtii laamiyada ay markay wax jeexayaan ama ay ka tallaabayaan lagu kabkabaayey oo dhan 2,400 dollar taasi horta waa taa guugan kale isna janal rasiibka isna berber yaalla lacagta halkaa ku taalla waxa weeye 750 million oo somalilan ah halkii mitir waxaanu ka qaadnay 3,000 oo shilin
ولی با قیاس هان این چی آنلوگو تلاگل لگو قاضی چریتت که کلو وانو که کپ دهن سد حکومت آشیلین ایانو که قاض نی لعکت تو ترکیسی سلام و کابیوگان کارو قاضی کو تالو تدبیه کن تلمیلیم با کو تالا لبادی بوق چنل سیر که آن عشور تا کوچه روا خوا اسرویاله آن می دول پیدین تلمامید و حندی شیعیه و آن کوئل علی نه مهما سومالیت وحی ترادا من نیمان علی مقطان مادام من اینو گفتم عشور های دکم دو برع و داخل گسیه می دکم دو حراده کنسل حراده موادی که عشور بیه عصی شرعیان و قص حراده صفر شرعیان برسس که دکومنشنی لاتینی بیشتر بیه تماد لباد کلی تدبیه تلنک این مذاحونه حردیک تاس و قرش الله تلاجلا هتری بی قرشی مهر جلن حردیک تینا والا قاضی مگر دنا فرت کور ایا الله گه قلیا و حال مرساین ایده دان کاله یادت که مساکیت روس و حریه و حلقل گه قاضم من نگان و حمایش لغو معمولم من نگان و حمایش کوگران مگر راینو دو حلولان حمایش هست و حلقل قبض دخویر عصبو حلولان لای هاوس هست هو فرگلی این بدن نخوره قیلی دو ویو بحده این بدن نوانو که حلاله این بدن نوانو اسکو قب قبصده من که ره بلغوی نمادی و کفر مرچه هر دیکتی فاود استای ادولا داده حبار کودرتای ادولا دهوس حبار کودرتای اومد و دل حید و کفر مرچی لحوی ناموش به عبدی و حالی های و حال و حال و نفرت که های نه برع و حسام مری حنون حن و آدی آدم ما ولایه کمد بادی داد دادن گلافتی، آبر کار کیمی حرکتی خوره ایو حال که آنو کار کلی، من تنها نگران نباشه تا اسباب بیش از حرکت ها عصب لوریگی و محمد ابراهیم بریتیش تیفی قرن کسومالان برو.